wanaagsan saaxiibayaal meel walbo aad joogtaan si walbo mubaahiyaasina idiin soo gaarayo kusoo dhawaada barnaamijka kadiska cna oo si toos idinkaga imaanaya xarunta dhexe magaalada nairobi. Barnaamijka sidoo kale waxaad ka dhagaysanaysaan radio tusmo. Habeen wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay toddobaadkan oo kale waxaan kusoo qaadanaa barnaamijka su-aalo, markaasi aan weydiino shacabka reer nairobi iyo weliba daawadayaasha ku xiran barnaamijkeena ee si toosa noola socda. Su-aalahaasi waa su-aalo markaas isugu jira maadi iyo weliba su-aalo diiniya iyo weliba mid taariikhi ah. Su-aaluhu way badan yihiin, inkastoo su-aalaha qaarkood daawadayaashu laga yaabay in ay ka jawaab celiyaan. Dad badan baa su-aalihii qalday, dad badan baa saxay, laakiin alaw barnaamijka waxaan soo gudbinaa su-aalaha qaldan si markaasi daawadayaasha ay ugu faa'iidaystaan in ay saxaan. Su-aalihii dadka qalday markii aad aragtaan su-aalaha waxay ka koobnaayeen ayaan deetana waxaanu la wadaagnaa daawadayaasha. Daawada haddii aad laga yaabe inaad garanayso, waa nagala qayb qaadanaysaa weliba si toosa ayaad noo soo nambarka shaashada kaaga muuqda ayaa dabcan wayna soo wici karaan asxaab su-aalaha aan soo qaadan todobaadkan inaan idiin dulmaro. Su-aalaha todobaadkan aan la shar tagnay oo aan dadka weydiino waxaa ka mid a waa imise cuddada haweeneyda ninkeeda dhinta. Waxaa laga yaabaa dad badan inay cuddada haweeneyda gurigeed ninkeeda dhinta. Su-aasha labaad waxay ahayd, waxaad sheegtaa salaadii ugu horreysay ee lagu waajibiyey nabigeena maxamed nabadgelyo naxariiso korkiisa ahtay waate? Waayahay waxaa laga yaabaa inaad daawada garanayso, laakiin barnaamijka ugu qayb qaadan doonto. Su-aasha kale ee todobaadkan aan la shar tagno waxaa ahayd, waxaa sheegtaa oo dadka markaasi dadka kooban dad kooban ayaa ka jawaabay, dadna kama haysan jawaabin. Waxaa sheegtaa halkee ayaa laga furay bankigii dhiigga ee ugu horreeyay dunida iyo weliba sanadkii la furay. Laga yaaba inaad garanayso oo markaasi aad lagala qayb qaadanayso. Insha allah waxaan rajeynayaa in aad garanayso daawada oo weliba khadka taleefanka aad naga soo wici doonto, iyadoo aan xusid mudan tahay in daawadayaashu ay ayagu qudhooda lagala qayb qaada. Su-aalaha kale ayaan doonayaa oo aan la tagnay, waxaa sheegtaa shibanaha aana hadlay wuxuu yahay? Sidoo kale waxaa sheegtaa waxaan la shar tagnay oo weliba aan dadka aan weydinay, sheeg wax afar lugood leh laakiin aanan soconayn muxuu yahay? Waan kaa sugnaa. Sidoo kale waxaa sheegtaa shay laftiisa ay ka korayso hilibkiisa muxuu yahay? Waan kaa sugnaa. Sidoo kale imise ilbiriqsi ayaa saacaddiiba ku jirto? Haddaba xisaab, imise daqiiqad ayaa ku jirta, imise ilbiriqsan iraadi ayaa saacaddii ku jirta? Waan kaa sugnaa. Waxaa sidoo kale aad sheegtaa sheeg buurta soomaaliya ugu dheer magaalada iyo gobolkee ku taalo, halkee ku taalo? Waxaa laga yaabaa inaad garanayso. Waxaa sidoo kale sheegtaa magacii hore ee loo aqoon jiray magaalada Boosaaso. Magac hore bay lahayd Boosaaso haddaan lahaa, laakiin magac koorey baa jira, wuxuu yahay? Waan kaa sugnaa. Intaas ayaan la shar tagnay oo aan weydiinay daawadayaasha barnaamijka alaw waxay ii soo gudbisa anigoo ah Minacado Gura. Waxaa si hagar la-aana u farsameynaysa jadiida inta aanu dabcan barnaamijka aan u gudagin daawadayaasha aan u furin, bal aan idinla wadaago su-aalaha aanan la saxin idinku aad ka faa'iidaysan doontaan. Kadiska CNA iyo radio tusmo, marka hore magacaaga? Waan dhowahay, thank you. Magacayga waa Nasr Cabdiraxmaan. Nasr, su-aal baan ku weydiinayaa, waxaa sheegtaa waddanka adduunka ugu islaamka badan? Waddanka adduunka ugu islaamka badan dee walaal waa Soomaaliya. Maahan dee walaal, Soomaaliya boqolkiiba boqol islaam weeye, maba laga helayo wax gaara, wax isqarqarinayo luqyada ku jira maahane. Walaal, waddanka adduunka ugu islaamka badan, wallaahi walaal, dalalka dhan islaam bay sheeganayaan, ma garanaytaa? Ka boodi.
سؤال كلا بانكو الدنيا وحنكو الدنيا وحاشك تاع حيوان كعرب كوحكو أوريا ورا الحوا حيوان ك عرب كوحكو أوريا حيوان كعرب كوحكو أوريا ترى ما بيصدق waye waxaan ku wadinaya wax afar lugood leh hadana aan dhaqaaqin waxaan ku wadinaya wax afar lugood leh hadana aanan soconin wax afar lugood la aan soconin oo dawa kamerada wadatid sal kale baan ku wadinaya waxa sheegtaa shibanaha hadla shibanaha shibanaha hadla hadla شبنا هلا شقني شبنا المغرب ترى هلا دوا أفكم يا وحشك تا إمي برقصي أيها هل كي ساعة كجرتو لحظة البرقصي ما قبل كي كطالب بس قبل كي كطالب حوا باي يبقال منا waxa sheegtaa waan haweeneyda markaas ninkeeda ka dhinta cuddadeedu waa imiso haddii leh saddex bilood sheegtaa salaadii ugu horeysay lagu waajibiyay nabigeena maxamed sallallahu calayhi wasallam salaad asr asr salaadii lagu waajibiyay ugu horeysay ma aqaan كسر أو كنس كسي أنا يريدي تسمع مرك هو رمك عاجل عبد الرحمن نور علي لكن بدنا وحلي ويا قانا أم بس داسين حريص له أي سنة حريص السؤال بنكو الدنيا وحشك تا وائي مسو عدد هبين إذا نك هذا أنت سيد الله بدو أكسون يا هاي ومركي أي لقد أنت جودة وأفر بلوت يعدو ينبالي جرتا لكن انت سان كرك حسوس تايني تا كسرو كنت كسيانة يري يتوس مس اف ام مركو رمجع مي ابشر حسن وح كو الدنيا وح افر لقاض لي حضنا انا سعنين سعلي وح افر لقاض لي حضنا انا سعنين افر لقاض لي حضنا انا سعنين أفر ودان دون السعن مغان وحشك تا شبناها هلا مغان وحك الله موعصا الله ما قرناي إنسك سي أنا يريدي وتسمى مركة هوري إن مقعق يوسف داون مدو سؤال بانكو الدنيا وحشك تا هوين إذا نك هذا دنتا عدد إذا واي مسا يوسف علي هوين إذا نك هذا دنتا عدد إذا واي مسا لابو labo waa ha mi faantay horto waxaan ku dhahay haweeneyda ama naagta ninkeeda dhinta cuddadeeda waa imisa cuddadeeda waa labo su'aal baan ku weydinayaa su'aasha kale aan ku weydinayaa waxay tahay wax afar lugood leh haddana aan soconin wax afar lugood leh haddana soconin والله واحد الوقا وسعونين مو بدرته أفر لقود ولا هذا أنا مسعودان محيطة ما بدرته عمالين واحد الوقا وسعونين هلا بانكو بالدنيا وحا شاكتا نبقى محمد صلى الله عليه وسلم صلاة يقوه رئيسي لقوه واجبي صلاة أهر رئيسي لقوه واجبي ما حسست والله كلا بان كو الدنيا شو اش كلا كو الدنيا وحيتها وح افر لقود لي حدنا عن سعنين وح افر لقود لي انا سعنين والله ما هاي تاس سؤال كلا بان كو الدنيا وح كو الدنيا يا هبين اذا نين كذا دنتا واي مسع دذيل شقاش بروي بلون سدح بلود واي افر بلود
والله أم هبرتي أبي ما قد من نس سوشيها بان كويدينا وحن كويدينا يا إن سوماليا هذا سوماليا كهلنا مركيا إن بورت أقول دايرة سوماليا قبل كي مقالة ده كطلع يندونيا قبل كبر ميا ماله سكتلا سؤالك لبا كويدينا waxaan ku weydinayaa in oo aad ii sheegta in haweeneeda ninkeeda dhidhintinta waa ima socodadeeda haweeneeda haweeneeda ninkeeda dhinta waa ima socodadeeda waa ima socodadeeda bidde 3 bil iyo 90 bil ma aasaasna 90 bil horta mar waan ahay suku cil hal mar waxaan ku dhaa haweeneeda ninkeeda dhinta waa ima socodadeeda marka hore ku soo dhawo ee kadiska CNA radio tusma marka hore magacaaga waa ku dhawaay magaciisa Faarax Xasan Kadir Faarax waxaan ku weydinayaa haweeneeda ninkeeda dhinta cudadeedu waa imisa haweeneeda haweeneeda ninkeeda dhinta cudadeedu waa imisa cudadeeda 3 4 4 ee lawa سؤال kale baan ku weydinayaa waxa sheegtaa in buurta Soomaaliya ugu dheer gobolka ku taalo iyo biliba in magaalada ku taalo gadaa ugu weydtay waqoobre oo waa Soomaaliya ugu dheer gado gedo su'aal kale baa ku wadinaa su'aash kale ku wadinaa waxa taa shibanaha hadla erada shibanaha shibanaha hadla shibanaha hadla shibanaha hadla waa waxa baa macna ku soo dhaw ee kadiska CNA radio tusma markii hore magacaaga magacaygu waa maxay Ibrahim Maxamed Maxamed waxa ku weydinayaa waxa sheegtaa Soomaaliya aan ka hadleyna markan buurta ugu dheer ee Soomaaliya gobolka ku taalo iyo magaalada ku taalo waxay magaaladu waa magaalada buurka waa waa su'aal kale baan ku weydinaa su'aasha kale ku weydinayo waxa tahay haweeneeda ninkeeda dhinta waa ima socodadeeda waa inaga dhigay mid imanina aan adi laba bilood waa waxa ku weydinaa shibanaha hadla shibanaha hadla shibanaha hadla shibanaha hadla aba ma ka saydaas ee waa adag tahay waxa sheegtaa wadanka caalamka ugu islaamka badan falastiin waa ha falastiin ma ahan in ma hay Soomaali ma Soomaa boqol iyo saashin sayal way may
tahay habeen wanaagsan banaamadadan ka leenaan waxaan rajaynayaa in saaxiibada markaasi ka faa'iideysan doonaan daawanayo iyo waliba aqyaartan ay la socoto Facebook live-ka ah nafarin waan ugu reebi kartaa jawaabta saxda ah ee markaasi aad leedahay su'aalaha aad soo maqashay ama aad daawataba in markaasi aad noogu soo reebto nambarkan waayahay saaxiibada kale ee markaasi Tusmar Radio way nagala qayb qaadan karaan oo markaasi Facebook-ga ayay fariimo noogu soo diri karaan wayna soo wici karaan oo markaasi si toos ah ayay markaasi barnaamijka noogala qayb qaadan karaan su'aalaha marka idinka idin dayna ma ka jawaabi kartiin su'aasha taagan waxay tahay adigu daawada ma ka jawaabi kartaa dhageysta ma ka jawaabi kartaa waan sugeynaa marka kadib xilligan wixii ka dambeeyay waxaan janiska siineynaa daawadayaashana daawanaya qadka taleefanka markaasi nagala socon doona waan soo dhaweynayaa su'aalo oo qosolba dadku badanaa su'aalaha markaasi waa su'aal ugu fudud haddana ma aqaano asxaab badan baa waxay leeyihiin marka su'aashaan weydiiyo waxay tahay haweeneeda ninkeeda ka dhinta waa imise cuddadeeda baan dhahay qaarkood waxaa waa 90 ku dhegeen war ana haweeneeda furmaan ku dhigna haweeneeda dhinta yaa sheekadu habeen wanaagsan baad idin leenaan barnaamijka kadiska siinaya Tusmar Radio ayaana ka dhageysanaysaana si toosa qadka taleefanka iyo daawadayaasha u furi doona oo waliba barnaamijka nagala qayb qaadan doona iyagoona su'aalaha ka jawaabi doona su'aalaha daawateen waad ka jawaabaysaan daawadayaal saaxiibo badan baa qadka barnaamijka gadaal la soo qabsaday waxaan xusuusinayaa su'aalihii markaasi toddobaadkan aan soo qaadanay iyo waxyaabaha ka turjumaya su'aalaha aan la shartagna waxay ahaayeen waa imisa cuddada habeeneeda laga dhintay ayaa ka mid ah daawadayaasha ayaan janiska siinayaa daawadaha ugu horeeya ee barnaamijkan oo daahfuraya haloo daawade haloo daawade وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته والله الصور ده بو كفوا إن تي في جانا قد دعوانا يسوع والله العود كا قصر وقعد كبح إن بو قعد كجرتو السلام عليكم واكو ما قلنا صور ده بو ما قاعد يهل كا نقد دعوانا يسوع walaal aniga maan ku maqlo daawadayaashana ma ku maqlaan ka fogo aaladaad naga daawanayso waayahay daawadahaasi waan ka gudbeynaa waxaan janiska siineynaa saaxiibada kale daawade markii aad soo baxaysid waa inaad ka fogaataa aaladaad naga daawanayso si aan aniga ku maqlo daawadayaashana ay ku maqlaan waad mahadsantihiin habeen wanaagsan baan hawada idin ka leenaanay daawadayaasha kale ayaanu siinayaa haloo daawade وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته صدوا وما قاعد يهلك جوكتو ألو السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله صدوا واي هاي دابدا سي وانكحونا ناي قد كايا كنقوعي داود يا شكلا يا نسي قد قلنا حلو داود ألو السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته شو دوا ولال ما قاعد يهلك أنا قد داون إيشو؟ خلاص وانكم ما قلا ولال شو دوا؟ خلاص ولال وانكم ما قلا؟ ألو؟ لا ولا لا شو دوا ما قاعد حاجة؟ حكيم هي حكيم برامج كوالا سعوتي سؤالها هذا شو دوا إيشو؟ su'aalaha isku dayso haweenayda diba haweenayda ninkeeda diba haye waa imisa waa 4 bilood iyo 7 bari waad maasantahay waad ka jawaabi abee wanaagsan baan ku leenaanay daawadahaasi way maasantahay gabadhaasi barnaamijka nagala qayb qaadatay su'aashay isku daydana waxay ahayd haweeneeda ninkeeda dhinta waa imisa cuddadeeda bay sheekadu ahayd ayada ka jawaabday xakiimo weeyaan sida ay ugu sheegtay magaceeda
waxaan rajaynayaa insha allah su-aalaha xiga in laga jawaabi doono. Halow daawade. Halow, asalaamu calaykum. Waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawo magac iyo halkaa naga daawanayso. Walaal, waxaan kaa daawanayaa Garissa, Kenya. Magaciigu waa Maxamed Cali. Haye Maxamed Cali, soo dhawo barnaamijka la socotaa. Waxaan la socdaa barnaamijku. Bal soo dhawo su-aalaad isku dayeyso. Marka maxaa waaye cadada afar bilood oo kaamila waaye. Hey. Ah. Su-aal kalead isku dayeyso. Afar bilood waaye, habeen wanaagsan aan kuleeyahay Garissa meelaha kaas u salaamaya. Waaye waad baasataa walaalo, laakiin su-aasha ma aadan sixin. Waayahay gabar kaa horeysa baa ka jawaawday oo markaasi dee afar bilood iyo toban casho dhahday, adigoo ka dambeeyey waxaad dhahday afar bilood. Dabcan aan la soconina baa macquul ah, balse isku daygu waa muhiim. Waad mahadsan tahay, isku daygu waa shay muhiim ah. Daawadahan kale ayaan jaan isku siinaya. Halow daawade. Salaamu alaykum. Waalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow magac iyo halkaa naga daawanayso. Esterlin, soo dhawow reer Mandheero, waan idin salaamay. Barnaamijka la socotaa. Aada weyn, waxaan ka jawaabayaa in wax afar toddobaad aan soconaynin. Waa maxay? Geetiga waa lagu fadhiisanaa. Ya? Geetiga lagu fadhiisanaya waaye. Waayaa kursiga, waad baahsantahay, waad ka jawaabay su-aal kale isku dayst. Waayahay, way baahsan tahay. Daawadayaashu aan rahdee dhageystayaasha Tusma F M, waxaan jeclaan lahaa in markaasi nambarkee naga soo wacayaan aan u yeeriyo, maadaama daawadayaasha nambarkay u jeedaan. Dhageystayaasha radio Tusma waxay naga soo wici karaan eber 7-19-99-11 ayaad naga soo wici kartaan. Haddii aan mar kale niigu celiyo, eber 7-19-99-11 waa eber 7-19-99-11 ayaad naga soo wici kartaan. Kuba nagala socda idaacadda Kuba TV-gana weba arkaanba. Waad mahadsan tihiin, habeen wanaagsan baan idin leenahane. Daawadayaasha ayaan weli ku guda jirnaa iyo weliba ka qayb qaadashada barnaamijka. Daawadaha qad ku jira. Halow daawad. Halo, asalaamu calaykum. Waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow. Waa iyo waa ka xumahay daawadahaasi. Qaadka ayaa ka go-ay. Waxaanu u jaleecaynaa, weli waxaanu ku guda jirnaa dhankii qadadka taleefanada. Daawadayaasha isku dayaya su-aalaha ay horey u maqleen. Haddaad isku daydo daawade, waa muhiim, waa wax loo baahan yahay. Goorna waxaan idiin soo gudbin doonaa hadduu la karaali noqdo su-aalaha sidii looga jawaabay, sidii looga jawaab celiyey. Hadhow waxaan ku weydinayaa su-aashii kuugu dhibka badneed inta aad daawanayso barnaamijka. Daawadaha qad ku jira. Halow daawade. Walaal, soo dhawow magac iyo halkaa naga daawanayso. Halow. Waayahay. Daawadahaas waan ka xumaa qadka ayaa ku go-ay. Dadka na dhageysanaya radio Tusmo ayaguna waan soo dhaweyneynaa. Halo, soo dhawo walaal. Halkee naga daawanaysaa? Marka hore magacaaga. Halkee naga soo wacaysaa? Waayahay, luuq baa naga soo wacaysaa gado. Waayahay, dabcan walaal si toosa TV ayaa ugu jirtaa barnaamijka CNN. Walaal, waa mahadsan tahay islamaan socon. Waa mahadsan tahay walaalo, TV nambarka uu kaasoo qadoomaan umaleynayaa. Barnaamij ayaa toos ugu jirtaa. Waayahay, waad mahadsan tahay. Habeen wanaagsan baan hawada idin ka leenaanay meel walbo aad joogtaan. Daawadayaal, daawadayaasha ayaan u gudbinaya. Halow daawad. Halow. Halow daawade. Waayahay, waan ka gudbinaa. Daawada nala soco insha allah. Inaad nala socotaan jeclaan lahaa barnaamijka. TV ka fogow markii aad soo wacaysid. Habee wanaagsan. Halo daawade. Halo. TV ka fogow markii aad soo wacaysid.
walaal waa ku maqlaa, soo dhawow. Walaal soo dhawow, magacaaga halkaa joogto? Way hay dawdiyaasha waxaan leenahay waad mahadsantihiin inkastoo aan jeclaan lahaa dadka TV-ga naga daawanayo inay ka fogaadaan saa barnaamijkaad ugu qayb qaadato si wacan lagu maqlo daawadahan kale ayaan janis ka siinaya. Halo daawade. Halo, assalaamu alaykum. Wa calaykum salaam wa raxmatullaahi wa barakaatuh. Soo dhawow walaal, magacaaga halkaa naga daawanayso? Way hay daawadayaasha waan u soo laabanayaa dadka markaasi fariimaha soo diraya weliba nambarka hortiina ku qor fariimaha noogu soo diraya ayaan janis ku siin doonaa oo weliba nagala qayb qaadanaya barnaamijka. Daawadahani wuxuu leeyahay asalaamu calaykum, magacaygu waa Fardoso Maxamuud, waxaan joogaa Beleeda. Islii, haddii aan isku dayo su-aashii ahayd naag waxay leedahay habeeneyda ninkeeda dhinta cuddadeedu waxa waaye bay leedahay 4 bilood iyo 5 casho bay leedahay. Walaal maana suxin, waad mahadsantaa. 5 kale baa kaa maqneed. Inkastoo barnaamijka laga jawaabay dad oo soo galeen ay ka jawaab celiyeen, waad mahadsantihiin. Daawadayaasha ayaan dib ugu laabanayaa, doonaya inay barnaamijka nagala qayb qaataan. Halo daawade. Halo, walaal soo dhawow, magacii halkaa naga daawanayso? su-aalaha su-aalaha diiniga maan kuugu celiya. Su-aalaha qaar waa laga jawaabay, hase maxaa miiska saaran? Wax badan baa miiska saaran. Waa tee salaadii ugu horeysay lagu waajibiyey nabigeena Muxamed calayhi salaam? Salaadii ugu horeysay lagu waajibiyey waa duhur. Duhur waad maasantaa walaal, waad ka jawaabay. Su-aal kale aan ku weydinaya, waa diyaara u tahay su-aal? Iya. Su-aal kale aan ku weydinayaa, diyaara u tahay? Uma maqla hal mar imaane. Waxaan ku dhahay su-aal kale aan ku weydinayaa, waa diyaara u tahay? Iya. Waxaan ku weydinayaa waxaad sheegtaa buurta ugu dheer magaalada buurta ugu dheer ee Soomaaliya magaalada iyo gobolkee ku taalo? Waay, waad mahadsantahay, habeen wanaagsan. Aye, waay hay, isku daygu waa muhiim, ma garanayo qofka hadduu dhaho xitaa. Waa iyaduna waa muhiim. Qofku wuxuuna garanayn, waad baran doontaa insha allah qalinkii warqada soo qaata. Jawaabaha goorro waad filan doontaan oo saaxiibo badan ka jawaabay, dad aan ka jawaabina insha allah way jiraan. Daawadaha qad ku jira ayaan siinay. Halo daawada. Halo, halo daawade, halo, halo. Walaal soo dhawow, magaca iyo halka aad naga daawanayso? Waa dhawaa walaal. Aye, barnaamijka la socotaa? Nabiga salaada lagu waajibiyey waa tee? Haa, salaadii ugu horeysay lagu waajibiyey. Waad mahadsantahay, isku daygaagu ma xuma laakiin ma ka jawaabin. Waayahay, waad mahadsantahay. Waayahay, isku daygu ma xuma, aad baad ugu wanaagsantihiin dhammaantiinba. Daawadayaasha aan raade asxaabta naga dhageysanayso radio Tusma, ayaan doonayaa inaan ugu celiyo nambarka radio Tusma. Asxaabta waxay naga soo wici karaan 0775-99-1111 ayay naga soo wici karaan, oo idaacadda iyo weliba TV-ga ayuu si toosa ugu baxayaa barnaamijka kadiska CNA. Daawadahan ayaanu siinayaa. Halo daawade. Salaamu calaykum. Waalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow. Haye, barnaamijka la socotaa? Waxaa sheegtaa, waan ka xumahay oo qadka ayaa ka go'ay. Goorna waxaan idinla wadaagi doonaa hadduu la karaal noqdo daawadayaal jawaabihii markaas asxaabta islii ay ka bixiyaan su-aalahan horgeen. Halo daawad.
Hello. Hello. Walaal soo dhawow, magac iyo halka aad naga daawanayso. Hello. Waan ku maqalnaa, soo dhawow. Waalaykum. Wa alaykum assalaam wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Haye, waa kee? Waa Ingiriisiga. Waad maasan tahay? Waad ka jawaabay? Eh? Waad ka jawaabday hal su'aal aan ku weydinayaa. Eh? Waxaa sheegtaa? Eh? Waxaa sheegaysaa Soomaaliya buurta ugu dheer gobolkii magaalada ay ku taalo. Ay ku taalaa buurta. Waad maasan tahay? Magaaladii gobolka doonaya walaalo. Magaalada ka saaki. Waaye, waa maasan tahay habeen wanaagsan. Laakiin mid islaam ka waa, anshay. Waa sax in dunuusi weeyaan. Sax. Waa maasan tahay habeen wanaagsan. Waayahay goor dhowo daawadaha ugu dambeeya ayaan siin doonaa markaas si aan Janis siin doono haddii uu ka faa'iideysanayo su'aalaha markaas asxaabta ka jawaabay. Halo daawad. Asalaamu calaykum. Wa calaykum asalaam wa raxmatullaahi wa barakaat. Soo dhowow walaal, magac iyo halkaa joogto. Walaal iyo xamdi Gaarisa ayaa joogtaa, su'aalaha isku dayso. Waxaan isku dayaa waddanka ugu islaanka badan. Haye, waa tee. Waxaan qiyaasaa Indonesia inuu yahay. Aad weyn, waa sax. Su'aal kale ma isku dayaysaa ku weydinaa? Haye. Xayawaanka carabka wax ku oriyo waa kee? Ma garanayo baasha. Waad baasata. Habee wanaagsan baa ku leeyahay. Waa tahay daawadayaashan usoo noqon doonaa, daawadayaasha markaan usoo noqonayno, markaan su'aalihii saxda ahayd ayaan aadi doonaa gorro. Su'aalihii saxda ahay marka su'aashii kugu dhibka badneed ayaan doonayaa inaad ii sheegto. Haddaba su'aalku ma weydinayo, waayo jawaabihii ayaan la bixinayaa. Saaxiibo dhowr ayaa maxaa lahay ka jawaab celiyey su'aalaha hortiina yaala oo weliba caawa dad badan maxaa lahay qaarkood ay ka jawaabeen daawadayaasha. Haddii dabcan aan kasoo laabano kilibka ah markaasi muuqaalka xigi doona iyo jawaabaha, adigu su'aashii kula yaabka badneed miis lahayd jawaabta aada haysay oo aad isdhahaysay jawaabtu ma ahan way tahay aada ka lawalaweynaysay tolow miyaad ahayd miyay ahayd mise ma ahayn. Hadhow ayaan ku weydin doonaa, laakiin hadhow su'aal waxay ma jiri doono. Su'aashii kula dhib kula yaabka badneed, su'aashii aad isleedahay aad isdhahaysay way dhib badneed, intaas ayaan doonayaa inaad iga jawaab celiso. Haduu aala karaal noqdo, dib ayaan iskugu soo laaban doonaa, bal aan idinla wadaago qeyb ka mid ah jawaabihii saxda ahaa ee asxaabta reer Isli ay ka jawaabeen. Kusoo dhawow kadiska CNN, marka hore magacaaga waan dhawahay. Magacaygu waxa weeyaan Sacdiyo. Sacdiyo, waxaa sheegtaa magacii hore ee loo aqoon jiray magaalada Boosaaso, magaalada Bardaqaasim. Kusoo dhawow kadiska CNN, marka hore magacaaga Xariir Cali. Xariir, waxaan ku weydinayaa waxaa sheegtaa shay ay laftiisa ka korayso hilibkiisa. Ukunta. Waxaa sheegtaa nabiga Maxamed sallallahu calayhi wasalam salaadii ugu horreysay lagu waajibiyey duhur waa. Sal kale baa ku weydinayaa, waxaan ku weydinayaa wax afar lugood leh haddana aan soconin. Wax afar lugood aan soconin, kursi yaalo fudisanays. Waxaa sheegtaa nabigeena Maxamed calayhi wasalaam salaadii ugu horreysay lagu waajibiyey duhur. Kusoo dhawow kidska CNN iyo Tusma Radio, marka hore magacaaga magacaygu waa Ciise Cali Cumar. Ciise, su'aal baan ku weydinayaa, waxaan ku weydinayaa wax afar lugood leh haddana aan soconin.
أفر لغات واحد لأسو عني وأسكبذين وحيوال وفد يستاكم إذا قمبر كأم سؤال كلا بكوي دنيا سؤال كلا كوي دنيا واحد تاعي شبنا هادلا هذا هذا كوي شبنا هادلا شبنا هادلا خلين كوانا خير يا aliyara waxaan ku weydinayaa nabiga Muhammad (NNKH) salaadii ugu horeysay lagu waajibiyay duur ka waad baan ku weydinayaa waxaan ku weydinayaa shibanaha hadla shibanaha hadla qalinka waad waxa su'aal kale baan ku weydinayaa waxa sheegtaa nabigeena Muhammad sallallahu alayhi wa sallam salaadii lagu waajibiyay dabcan markii Baytul Maqdis loo dheelmiyay waxa lagu hadiyay salaadii ahay markaan dhaho salaada waxay ila tahay salaada dhuhurka way su'aasha kale aan ku weydinay waxay tahay halkee ayaa laga furay bankigii markaasii dhiga ugu horeeyay dunida iyo sanadkii la furay walaa horta su'aashan way adag tahay laakiin waan gisgareynayaa hadaan gisgareeyo jawaabtu markaan isku dayo waxaan leeyahay bankiga dhiga dunka ugu horeeyay meesha laga furay inay New York ahayd waxaan u maleynayaa sanadka 1904-kii ahayd sidaan isleeyahay yaay waxa rajaynayaa in saaxiibo badan dabcan jawaabti saxda ah markay heleen sida ay ayaga aaminsanaayeen qaar kood isku mid noqdeen qaarna dabcan laga yaabee in ay markaas isku mid ahayn waad maasantiin habeen wanaagsan baan hawadeedin kaleenaane waxaad naga daawanaysaan CNN Somali TV iyo sidoo kale Tusma FM ayaa naga dhageysanaysaan Nairobi ayaana dabcan idin kaga soo tabineyna habeenka idin wacnaado daawadayaasha ayaan siin doonaa su'aashii kugu dhibka badnayd inta aad arkayso su'aalahan soo bandhignay todobaadkan waa kee daawada qad ku jira ayaan siinayaa halo daawade halo halo daawade halo way hay daawadahaasi waan ka gudbin doonaa daawadayaasha kale oo doonaya inay barnaamijka naga qayb qaataan ayaan u siineynaa hadaba daawade maxay tahay su'aashii ku dhibka badnayd intaad daawanaysaa muxuu yahay su'aashaad islaheed talowkaas waa midkaad ka jawaab leed halo daawade halo soo dhawo walaal magacii halkaa joogto walaal waa dhawaa asalaamu calaykum wa calaykum asalaam wa raxmatullaahi wa barakaatu soo dhawo maasha allah wadaway baaya haye magacii halka naga soo wacayso magacaygu waa Saciid Cabdixaaji waxaan ka soo wacayaa Nakuru magaraf haye barnaamijka hadii aad la socotay su'aashii aad leedahay way dhib badnayd oo kuugu dhibka badnayd waxaan isku dayaya bal wixii aan ka garanayaa insha allah ama aan isku dayaya su'aalaha jawaabahooda dabcan waa la bixiyay haye su'aashii ahayd dhowr laba su'aalood hadda baan fiirinayaa haye buurta ugu dheer Soomaaliya iyo gobolka ay ku taalo waxay ku taalaa buurtaasi gobolka Sanaag magaalada Caari Gaabo magaraf aad weyn haye midda kale waxa afarta lugood oo aan dhaqaaqaynin anigu miis baan u qaatay magaraf si wanaagsan miis kursi inta waa weyn aqan karaan miis kuma dhaqaaqayd afar lugood buulay haye waa miis haye haye dad maxaa kale wax kale ku taada way wax kale ku weydinaya iyo wax kale ma ku weydiiyey su'aalihii jawaabihii waa la bixiyey daawadayaasha waxaan weydiinaynaa waxay tahay su'aashii kuugu dhibka badnayd waate marka taas ayaan jeclaan lahaa in daawadayaasha ay nala fahmaan jawaabihii waa la bixiyey jawaabihii marka la bixiyey daawadayaashu sida saxda ah su'aalaha u xaleelayaan way fiicnaad
طبعا إن برامجك أنت جوابي هي يعني ديبن نقلة قيب قاتم بس لقي يا بيه إن هاد كذا لك خلاص وقف صدق. هلاو دولة. هلاو. ولا الكفو وعلى ده نقدا ونسو. واي هاي وقتي أنا هاي يوم واحد جانس كسيني أنا صاحب بدن ودنين يا برامج كا إن داو ذي أديكو هدية دوني سوينا برامج كا غيب قادة توقفوا وعلى ده أنا قد داوني سو سي عنو كوم مقلن داو ذي عشان يكون مقلن إن برامج كبر كاسو أدبو مركاسي وإن أديكو غيب قادة كرتا سو ده ولا لا واي هاي داو ذا سو كحوم هاي داو ذا كله هلاو داو ذي هلاو سو ده السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سيطاي. وفي أنا نسود أولال. وعلى وعي. هل كان نقصه وعيسا؟ وعلى نيروبي. مقعة. قدرة. هاي قدرة برامج كو على سعتها. وعلى سعتها. هاي سؤالات اسكو ضي صو طبعا أن راذي سؤالها طبعا جوابي هو بحن. سؤال شي كوكو نبكى بدنيت. نيروبي نيروبي سليا كاسو وأنا فاهم سنة هاي سؤال شيء كوجو ديب كبرنا دواتي سؤال شيء كوجو ديب كبرنا آه والله سؤال كوجو ديب الله فلان تاتي كشجع هاي مت كشج مت كأصل هذا إيه مس سؤال أكو يديه سؤال شيء كوجو ديب كبرنا وأنا عصام ريا ما سؤالي عبرامش كملا سعتي آه والله سعده وكفيله يا برامج كهدي الله سعته سؤاله بانكسر قادني أو أصحاب بدن كجوابين قارنا عن كجوابين هذه هو سؤال شاد سلهد ويدب بنت هذا سكو ضيل هد والله صعبها هاي هاي سؤالك ويدني هاي وحشك تا حيوانك عربك وحكوريا حيوانك عربك وحكوريا والله سأشد في كرسال كله سؤال برامج كده معنا قدر كلا سوق بسته عن قياسية إن وحشك تاع ودن كأدون كوجو مسلم كبدا أما هو إسلام كبدا إسلام كبدا إسلام كبدا هو إسلام كبدا ها مكة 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 بعيد عربية هذا ما صدق ولا لو حبيه ونعكسن سو هو مش لاب أما سامالية ما بس تعب ناكسن طبعا جوابته ما أنا هليلين إسكو ضيق ومهم أيه وما بس تعب هم ناكسن ولا ويا هاي وما بس تعب إن داودة حاسي وداودة نجا قصر سيء يرنتي وقتنا لقاتي ونقول ما حد علينا يا وقتي جا قالي جا داودة كله هلا داودة وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته سودة ولا ما قلت هل كان قد داون يسوا؟ ألو سودة ما قلت هل كان قد داون يسوا؟ عد كأقول نبوه سيا ولا السرقات؟ هاي برامج كلا سعتها؟ والله هاي سؤال شيء كوكو ديب كبنت سؤال شيء سؤال شيء نبيك صلاة صلاة يقول رئيس لكو واجبي واتي عصر كالا ده حليحي إن سيدا بامركي هروه يست لكن دبنو قاعدين قلدنات ويا وما سنت هاي حبي وناك سقيبي ضبي برامش كيانو كسي سقينا داودا قد كجرا يانو سينيا هلاو داودا
walaal soo dhawo. Waan ku maqalaa, soo dhawo walaal, magacii halkaa joogto. Walaal waan ku maqalaa, soo dhawo magacii halkaa joogto. War waxaan joogaa meel la yirahdo Tricho oo maaragtay oo district Gelo ka tirsan baan joogaa. Haye barnaamijka la socotaa? Haa, si fiican baa la socotaa. Su-aalaha kuugu dhibka badnaa intaa daawanaysay barnaamijka? Maya su-aal baa rabaa inaan ka jawaabo. Waa tee? Su-aasha xayawaanka carab wax ku horiyo waa areesada iyo mascagaley. Si wanaagsan, haye. Haa, su-aalaha karta waa laga jawaabo. Arbacata ashilingu cashran buu ilaah yidhaahdee islaamta ninka ka dhintay. Waxa kale waa laga jawaabay, qalan baa ka jawaabi rabay. Aad weyn waad mahadsantahay su-aashaasi, waa sax, ma laga jawaabin, adaana ka jawaabay. Waad mahadsantahay, habe wanaagsan baan ku leenaa. Waayahay daawadaha su-aashu ka jawaabo. Su-aalaha laga jawaabin, xitaa daawadayaasha jawaabaha bixinayay ayaa jiro. Waxaa ka mid ah su-aalaha laga jawaabin, imise ilbiriqsi ayaa ku jirta saacaddii? Meeqa ku jirto? Su-aalahaas ayaa noo yaalo. Halo, daawade? Waayahay, daawadahaas waan ka gudbeynaa. Waad mahadsantihiin daawadayaasha Facebook-ga qoraalka noogu soo diray ayaanu jaleeci doonaa oo markaasi aan u akhrin doonaa daawadayaasha markaasi nagala qayb qaatay. Waan usoo laabanayaa kuwa markaasi qadadka taleefanada. Daawadahan wuxuu kusoo galaa Salaad Jejeste, wuxuu leeyahay buurta ugu dheer waxay ku taalaa gobolka Sanaag, waxaana la dhahaa Surad. Waa sax, laakiin magaaladina iyo soo raacaysiisa ayay ahayd. Shibanaha aana hadlin su-aashaasi, haddii aan isku daybo leeyahay, waa qalinka. Waa sax, haweeneyda ninkeeda dhinta cuddadeedu waa 4 bilood iyo waliba 10 cisho buu leeyahay. Haddii ay markaasi uur leedahayna, wuxuu leeyahay ilaa ay ka dhasho way wadeysaa. Waa runtiis. Waad mahadsantahay walaal, habeen wanaagsan baan idin leenahay. Daawadayaasha ayaanu dib ugu laabanayna. Halo, daawade? Halo, soo dhawo walaal, ka fogo aalada naga daawanayso. Waayahay, waa mahadsan yahay daawadaas. Barnaamijka qaybihii dambe ayaan ku sii saqaynaa. Saaxiibo dhowr ayaa doonaya inay ka qayb qaataan. Su-aalo aan la isku dayin oo laga jawaabin baa jiro, waa idinkaga jawaabi doona. Asxaab badan aan ka jawaabin. Daawadahan qad ku jira ayaan siinaya. Halo, daawade? Waalaikum salaam waraxmatullah wabarakaatu. Soo dhawo, magacii halkaa naga daawanayso? Haye, waad mahadsantahay hore loogu jawaabay. Waad mahadsantahay walaal. Waayahay, daawadayaasha jawaabaha inta ugu badan waa la bixiyey, laakiin jawaabo baa harsan. Tusaale oo kale, waxaa sheegtaa magacii loo aqoon jiray magaalada Boosaaso. Magac hore baa loo aqoon jiray, waa inaa sheegtaa. Daawadayaasha markaas waxaa laga yaabaa inay ka gudubta, hal qof baa ka jawaabay inta aan barnaamijka duweyno. Sidoo kale waxaa sheegtaa halkii saac imise ilbiriqsi ayaa ku jirto, waa lagaa doonaya. Daawadahan ayaanu siinaya. Halo, daawade? Halo, waalaikum salaam walaal, soo dhawo. Wadanka ugu muslimsan baan soo maahan ka jawaabay. Waa ka jawaabday? Yaa, wadanka ugu muslimka badan. Wiilkii ka jawaabo soo maahid? Wadanka Indonesia. Waa sax waay? Cumar oo jawaabsan. Waaya, Cumar oo waxbaas weyna baa joogtaa. Su-aashaas waad ka jawaabay. Su-aal kale baan ku weydiinayaa, haddaad ka jawaabayso. Haye, waxaa sheegtaa saacaddii imise ilbiriqsi ayaa ku jirta? Halkii saac imise ilbiriqsi ayaa ku jirta? Naqa ilbiriqsiya ayaa ku jirto. Waxaan ku dhahay halkii saac imise ilbiriqsi ayaa ku jirta? Waad maasataa, ka soo fikir, habeen wanaagsan. Waayahay, daawadahaas uu mahadsan yahay qaabka waxaanu barnaamijka noogala qayb qaatay. Qaybihii dambe barnaamijka ayaanu ku guda jirnaa. Goorna waan soo gabagabayn doonaa. Asxaab badan su-aalihii markaasi waxay markaasi su-aalihii
aan laga jawaabin ayaan ugu jawaabi doonaa insha Allah. Daawadaha markaas ugu dambeeya barnaamijka ayaan siin doonaa. Daawadaha ugu dambeeya inkastoo aan jecelahay inaan idinla sii joogo haddana waqtigu naga dhacay awgii. Halo daawad. Halo daawad. Wayahay daawadayaashu waxaan ka codsanayaa marka ay barnaamijka nagala qayb qaadanayaan inay ka fogaadaan aalada ay naga daawanayaan si aan ku maqalno dadkuna ay ku maqlaan. Waa codsi mar kale, mar walbana waan idinka codsanayaa. Daawadahan kale ayaan siinayaa. Halo daawade. Halo, asalaamu calaykum. Waalaykum salaam walaal. Soo dhawo, magacii halkaa naga soo wacayso? Ogayo Faarax oo madheer ka soo wacaya. Haye Faarax, soo dhawo, barnaamijka waa la socotay. Awyanka oo carafka wax kurnaya waa eeg. Maxaa waaye? Halo? Maxaa waaye xayawaanka waake? Awyanka oo carafka wax kurnaya. Hey. Eeg waa eeg. Hey, maahan. Waa isku dayda laakiin maadan haleelin. Dad badan baa ka jawaabay inaad barnaamijkan la soconin baa qiyaasaya. Waad mahadsantaa walaalo. Su'aal kale isku dayst. Waayahay daawadahaas ayaa ugu dambeeya dabcan sidaan anigu waan jeclahay waqti oo naga dhacay awgii anigoo jecel inaan idinla sii joogo idinla sii sheekeysto waqti idinla sii qaato haddana waqtiga barnaamijka ayaana dhahayaa soo afjar oo barnaamijka waqtigiisa ayaa soo gabagaboomay. Waad mahadsantii, waxaan rabaa in su-aalahaan u dulmaro asxaabta nagala qayb qaadatay oo weliba qaarkood aan ka jawaabin qaarna ay ka jawaab celiyeen qaarna doonaya xilligan in ay markaasi ka dhageystaan jawaabaha rasmiga. Waxaa laga yaabaa inaad buugii qalin iskaga kor saaran yihiin su-aalaha dhan caawa halkan ka baxay aad qoratay balse jawaabihii aad sugayso waayahay su-aalaha todobaadkan la shartagnay. Waxaa sheegtaa shibanahan aan hadlin waa qalinka. Qalinkaas ma hadlo laakiin maxaa lahay wax buu qoraya waayahay. Waxaa sheegtaa waa shibanaha hadla daawadayaal igaraal naqda waa shibanaha hadla hilmaama hadal kuma jiro anigaaba maxaa lahay qaldow shibanaha hadla weeyaan. Qalinka uu hadlaa wuxuu qoraa, wixii qorna waa wax lagu hadlo markaasi wax badan laga faa'iido. Waxaa sheegtaa magaalada loo aqoon jiray magaalada Boosaaso hadda lahaa magacii horey loo aqoon jiray ayaa lagaa doonayaa. Tolow maxay noqon doontaa? Maxay tahay? Waa la isweydiinayaa, dad badan baa isweydiinaya maxay tahay magaaladaasi halkee ku taalaa. Waa yab, dad badan baa laga yaabaa. Sheeg magacii hore loo aqoon jiray magaalada Boosaaso. Waxaa loo aqoon jiray Bandar Qaasim. Boosaaso koor waxaa la dhihi jiray Bandar Qaasim. Dadkii horaa naga og, anaga ma ogine. Sidoo kale su-aasha kale waxay ahayd sheeg waddanka adduunka ugu islaamka badan. Dad badan baa ka jawaabay oo daawadayaal iyo weliba dad markaasi aan kasoo qabanay kilibiyo. Waa Indonesia. Waad mahadsantiin sida aad u haleesheen. Waan idinkaga mahadcelinayaa. Xayawaanka carabka Kuuriya, dad badan baa ka jawaabay, dadna way qaldeen sida wiilkii hadda ugu dambeeyo waa eygo dhahay ma ahan waa maska. Waayahay dad horena way ugu jawaabeen oo nagu mahadcelinaya. Waxyaabaha kale todobaadkan aan weydiinay waxaa dhibka taagan waxay tahay oo weliba hal qof ka jawaab waay halkii saaci mise ilbiriqsi ayaa ku jirta. Bay sheekadu ahayd. Waxaa ku jirta saddex kun iyo lix boqol oo ilbiriqsi ayaa ku jirta halkii saac. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in aad markaasi aad fahanteen. Buurta Soomaaliya ugu dheer magaalada iyo gobolka ku taalo waa magaalada Ceyrgaabo ee gobolka Sanaag. Waa sax. Marka waa kaas, dadna way ka jawaabeen sheeg sheega ay laftiisa ka korayso hilibkiisa waa ukunta. Marka su-aalaha kalena idinkaaba ka jawaabo habeeneyda ninkeeda dabcan habeeneyda ninkeeda dhinta waa imise cudada bay ahayd? Waa 4/12. Dabcan saaxiibo badan ka jawaabay. Waad mahadsantihiin asxaabta Facebook iyo waliba asxaabta waxaa ka jawaabay nasoo wicaysa intuba. Nabigeena Maxamed calayhi salaam salaadii ugu horeysay lagu waajibo wuxuu ahaa duhurka.
سوونا عشان ظهرك أيوة ها أو مركزي إن صلاة ظهرك أيها طبعا إن لغوة كبير طبعا وقت جاي أنا قد عي جود أهان إيه قبل أهان ببرامج كذا سكسينة إيه راديو تسمع هالك أيان كسو قبل قبلني يا صاحب الدين من عدو قرا يا دين صو صارت هالك أنا دين كسو جدي نسي جديد أيها فرسمين نسي إنت عن كل مدونه برامج عين كانوا كله لما أنتي نوسك دوبل محاني هذا دين كلنا نه سوماليين نبات